qofkaas oo kalena waa la dhiirigelaya hard workerka ama shaqada badan, waayo qarankeena wuxuu ubaahan yahay dad shaqo badan. Qarankeena uma baahna dad wahsadayaala, laakiin wuxuu ubaahan yahay dad shaqo badan oo shaqayn kara. Limaan Khadar Cali Xakiin oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ugu baaqay inay hoos u eegaan isla markaana wax ka qabtaan cadaalad darrada uu ka tirsaday mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Cabdi Waasac Xuum oo kamid ah farsamayaqaanada wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland. Degel baa lagu wada fadhiyaa, marka social media aad baan u arkayay, isagana waan dhegaystay, dabcan qoraalkiisa waan akhriyay. Marka duruufo adag buu sheegtay, oo inuu reerkiisii oo bilaa masaarifa ka yimid, inuu duruuf adag ku shaqaynayay muddaduu barbara joogay lafteeda, inuu maaragtay dee uu duruuf adag haysay, dee waata in meesha uun joogno duruufteeda way adkayd. qof dee bilaa dhaqaale ku joogaana duruuftiisu meel adag tahay bay ahayd. Dee bal markaad sawirato qof dhallinyaro ah oo xaafadiisii ka yimi bilaa masaarif oo shaqo qaran waday oo hawl adag hayay, waxaynu doonaynaa inaan dalka kan dadka jeclaysiino. Dalkeenna ma doonayno dadkeennu inay dalkeenna nacaan. Marka qofkaasoo kale wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo ama ha la diro ama yaa la dirin, shardi ma maaha. Ninkuna muddo sida cadcad muddona uu ka howlgeliyey dee wasaaradda qeybteeda weliba tog dheer ama burco. Marka runtii wax inoo kale qorsano ma jiraano, iyadoo whatsappka laga tuurayna waataynu dee xalay aynu arkaynay. Marka waxaan soo jeedin lahaa ninkaa si sharaf iyo karaam badan ugu soo jeedinayaa wasaaradda inay hagaajiso ninkaa oo ay waajibkeeda iska saarto. Qofkaasoo kalena waa la dhiirigelayaa hard workerka ama shaqada badan, waayo qarankeena wuxuu ubaahan yahay dad shaqo badan. Qarankeena uma baahna dad wahsadayaala, laakiin wuxuu ubaahan yahay dad shaqo badan oo shaqayn kara. dhinaca kale, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin waxa uu ka hadlay xadhigga samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona fariin u diray garsooraha gacanta ku haya dacwadda. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan la filayo inuu go'aan ka gaadho arrintaasi. Cabdimalik Muuse Coldoon xukunkiisii waa la filayaa, waxaan usoo jeedinayaa garsooraha gacanta ku haya. Mudane garsoore, sida Ilaahay kugu ogyahay, cadaalad waayo dee dalkeennu cadaalad buu ku dhisan yahay. Cadaalad samee, inaad cadaalad u samaysa ayaan ka rajaynayaa. Muwaadinka xidhan maxbuuska inaad cadaalad u samaysaan ku rajaynayaa. Dabcan eedo badan oo meelo kala duwan ka yimi, eedihii qaarkood way laabteen, laakiin eeda madaxweynaha oo kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u soo jeedinayaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iska cafido muwaadinkaas waxba, waayo madaxweynahayga baa tahay ka akhlaaqda wanaagsan iyo ka akhlaaqda xun iyo ka hadalka badan iyo ka hadalka yar intabaada madaxweyne u ah. Marka inaad iska sii daysaan muwaadinka baan codsanayaa. ugu dambeyn, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin waxa uu ka hadlay abaaro ka jira deegaano ka tirsan Soomaaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoona fariin u diray xukuumadda Soomaaliland. waxaa jira abaaro kulul oo dalka haysta. Abaarahaasi way nagu kulul yihiin, markood Ilaahay baynu baryaynaa, waayo Ilaahay baa cid walba inooga dhow. allahuma asqinaa gaythan mughiithan baynu leenahay, ilaahuna waraabi roob, ilaah roobkaaga noogu dhow. Inta Ilaahay naxariistiisa aynu sugayno bini'aadankeennu dhul dalka jooga inaan isu naxariisano weeye. irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, si Ilaahay idinku naxariisto dhulka isugu naxariista Ilaahay yidhi. sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa muxsiniinta, dadka lahantida haysta, dadka dhaqaalaha haysta, in ay uu naxariistaan dadka waraabiyaan. gobolka Sanaag qayladhaan adag baa kasoo yeedhaysa. dabcan walow ay koobnayd deeqda ka tagtay guddida abaaruhu, haddana gobolka Sanaag wax way gaadheen. waxaan usoo jeedinayaa guddida gurmadka abaaruhu, gobolka Sanaag qayladhaantiisu way kasii daraysaa u roonaada oo wax badan gaarsiiya. Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.